taariikhda haddaynu aynu isdul taagno oo aqoontani cilmigeena aynu adeegsano reer beledweyne oo ma baahna bariis sana misanahay war sidaynu calool wax ugu qiimeynayna iyo maanta maxaynu cunaabaynu adduunka ka hadhnay war waxa aynu ururinayna ee malaayiinta reer beledweyne halagaga awdo buundada oo maxaan ku dhahdaayay hala sameeyo dadka dowladahana caawinayo oo bariiska noo keenay war aanu bariis ma rabno sida aynu ognahay fatahaadaha ka dhaca iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee waddankeena ka dhaca waa dhibaatooyin isku soo laalaabtay oo runtii aad u tiro badan saynu ognahayna oo aynu nahay dad islaam ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qanino inaynu sanad walba gurmano oo sanad walba aynu ooyno oo sanad walba meeshaynu ku gubanay haddana sanadku xiga farta la aadno runtii waxay u baahan tahay caqliyad laga gudbay u baahan tahay dhaqaalo badan baa la aruuriyey soomaaliya meeshay joogto qof soomaali jooga wuu ka kacay taasi waa caan baynu ku nahay inaynu isu gurmano caan baynu ku nahay laakiin waxaynu kaloo aynu caan ku nahay waxa la yidhaahdo laablakaca dowladii dhexe ee dhisnayd ee quwadda lahayd ee la odhan jiray libaaxii afrika laablakac baa lagu dumiyey bilaa qorsho ah sidoo kalena hadda waxaa jira gurmadyo qaran oo loo oynayo oo loo dhibaatoonayo laakiin bilaa qorsho ah waxaynu waxyaalo badan ay u eeg yihiin inaynu nahay dad qol mugdiya wax ku tuuraya sababtu maxay tahay xaqiiqda haddaynu aynu isdul taagno oo aqoontani iyo cilmigeena aynu adeegsano reer beledweyne oo ma baahna bariis saana misanahay war sidaynu calool wax ugu qiimeynayna iyo maanta maxaynu cunaabaynu adduunkii ka hadhnay war waxa aynu ururinayna ee malaayiinta reer beledweyne halagaga awdo buundada oo maxaan ku dhahdaayay hala sameeyo dadka dowladahana caawinayo oo bariiska noo keenay war aanu bariis ma rabno bariis ma rabno annagaa bariiska la soo baxayna dhar ma rabno annagaa samaysanayna fadlan ha nalaga xiro webiga fadlan waxaan u baahannahay dowladda federaalku lacagta badan ee hantida loo ururi reer beledweyne fadlan ha loo sameeyo mashruuc weyn oo lagu awdaayo ama lagu leexinayo webigaas lagu xalinaayo maalin kasta inaynu oyno ma xamili karno yani waxaan u baahnahay qorshe intaa ka ballaadhan aqoon-yahaniin baynu nahay adduun casriya maynu marayna oo 2019-ka adduunku wuxuu marayaa heer dhib aan jirin intuu abuuro siduu ku xalin lahaa uu sii diyaariyo caqligan muxuu keeni waaya intaynu xoogeyni awooddeeni iyo dowladnimadeeni wixii nagu caawinayaba intaynu iskugu geyno war inaynu biyahan leexino haddii aynan xidhi karin calaaqan ila leexiyo reer beledweyne waxay u baahan yihiin ayagoo degan oo webiguna uusan soo fatihin walaalayaalo in la caawiyo u baahan yihiin in la caawiyo u baahan yihiin gurmadkan aynu caawinayno iyo xoogananu baxayno iyo dadka masaakiinta waxaanu ka soo qaadayno aynu iskugu geynayno walaalayaalo dhibaatada saxda ah meeshay ku jirta ha la geeyo qodobka labaad inaynu walaalahan caawino waa waajib dhibkii wuu dhacay hadda xalkeedina waxaan ku dhahdaa waa halkaas aan sheegnay oo ah in webigaa la xiro intaas kadib waxaan rabaa gurmad qaran aan kasoo shaqeeyay waxaan rabaa inaan hal qiso yar idinla wadaago sida dadka soomaaliyeed ay isku damiirka u yihiin isku dadnimada u yihiin isku walaalaha u yihiin runtiina sida hore loo sheegay waxa keliya soomaaliya ku badbaada ay tahay waxaan aaminsanahay haddii dowlad gaala ahi oo maxaan ku dhahdaa diin islaam iyo dhaqankan haysan aan haysanin dhibaatooyinka soomaaliya ay kasoo gudubtay kamay soo gudbi kareen runtii way dhammaan lahaayeen anaga waxa weye waa isku kor noollahay maxaan ku dhahdaa alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadis kale hadda kahor waxaan kasoo shaqeynay anaga gurmad qaran baa kasoo shaqeynay marka waxaa dhacday subax anagoo ku jirna suuq la dhaha injida oo ku yaalla magaalada garoowe alasaydii ba waxaan soo galaysaan hooyada soomaaliyeed kunka shilinay rabtay adeeg inuu usoo iibsato aanu oga qaadna waxa usoo istaagnay bannaanka marka saa ogtihiin dad masaakiina oo curyaana ayaa waxay fadhiistaan suuqa iridkiisa aniga waxaan soo istaagay nin curyaana albaabka dhinacaanu ka fadhiya aniga dhinacaan ka istaagay hooyo kasta oo soo gashay qof kasta soo gala waxaan dhahay walaal kunka shilinkeen qof walaalka maanta yaanyada maanta maxaan ku dhahay basbaaska ka tag maanta yaanyada ka tag hal qof baan kinna ugu gadaynaa qanajibiya sidii aan lacagta ku ururinaynay ninkan halkan asna lacagta qofkii soo baxaa lacag u siinayay markii aan dhaqaaqi rabay buu ii wacay marka waxaan isdhahay ma wuxuu ku dhihi rabaa walaalay waxaad maanta dhan ururinaysay isii ilaan wixii anaa meesha maxaan ku dhahdaa weligay farisan jiray wixii wallaahi wax aan ka yaabay oo mucjisa igu noqotay waxay ahayd ninkii maanta dhan asnayna uu ila ururinayay oo wuxuu ururiyay uu ku riday bacdaan waday waa curyaan meesha fadhiyay taas waxay na tusaysaa dareenkeena saxda ah iyo sida aan u rabno inaan dalkeena dadkeena caawino balse ma doonayno laablaka wax badan naga badbaadiyey qiiro aan geedkaa gaadhsiisnay war reer beledweyne oohin uma baahna ee muruq biyaha lagaga celiya u baahan yihiin caqli biyaha lagaga awday u baahan yihiin dhibaatada lagu badbaadiyo reer beledweyne hadday biyahan ka joogsadaan cinda baris uguma baahna oo iyagaaba dhulkii beeraha lahaa jooga war beerahooday qoranayaan oo dhulkooda qoranayaan qodanaya caalamka hadduu na caawinayo wax run ha nagu caawiyo waxyaalihii afka naloo marin jiray hadda waa fahnay haddii run nalagu caawinayo hanagu caawin inaguna aan run isku caawino waa mahadsan tihiin dalkeena u kacayna dadkeena u kacayna qof walbaana waxa uu maanta bixiyo akoonka weyne ilaahay hortiisa yaa loo dhigtay waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh